ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia sida ay sheegeen booliska dalkaasi. Booliska ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay qaraxaasi ka dhacay dalka Ethiopia ay hadda gaartay 8 ka dib dilkii loo geystay fanaankii caanka ahaa isla markaana ka dhacay magaalada caasimadda oo ah wadanka Ethiopia ee Addis Ababa. Waxana lagu soo waramayaa in dibad baxayaal caraysanay ay isugu soo bixeen wadooyinka waaweyn ee ku jaala magaalooyinka wadankaasi, kuwaasi oo codsanaya in xabsiga laga soo deejo Jawa Muhammad oo ah siyaasi dhaliilsan hanaanka ay dowladdu wax ku maamusho. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in dibad baxyadu ay rabshado kale ka dhasha isla markaana ay ku sii baxaan meelo badan oo ka mid ah wadanka Ethiopia. Ciidamada militariga ayaa la geejay wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa si ay u dajiyaan xaaladda ka taagan dalka Ethiopia. Ethiopia markan waxa ay wajahaysaa culays xoogan kaasi oo ka dhashay fanaan caan ah oo lagu dilay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali, Somnius TV, Muqdisho.